nabad, waxaan ahay maamule Lee Fow, kuna soo dhawaada dugsiga hoose ee Battle Creek, halkaas oo hadafkeenu yahay ardayda in la baro si ay u guulaystaan iskuulka dhexdiisa. Nolosha labadaba macallimiinteenna dugsiga barbaarinta caruurtu waa ka go-an tahay si ay u bixiyaan kobcin dhisan, ixtiraam leh, nafaqeyn maskaxeed iyo jawi badbaado, halkaas oo ilmahaagu uu baran doono mas-uuliyadda iyo sida ay qayb uga noqon lahaayeen bulshada dugsiga. Ardaydeenu waxay bartaan inay ku guulaystaan iskuulka iyo nolosha iyada oo diiradda la saarayo STEAM, sayniska, tiknolojiyada, injiiniyadda, farshaxanka iyo xisaabta. Dugsiga hoose ee Battle Creek waa bulsho firfircoon oo xiisaynaysa ardayda ku howlan barashada sida adduunka looga dhigo meel u fiican qof walba. Iskuulkeenu wuxuu ku yaallaa agagaarka jardiinada Buck Creek Regional Park, taas oo ardayda siinaysa fursadda ay ku galaan gobolka Minnesota. Meelihiisa leh khayraad badan oo dabiici ah, iyadoo ardayda loo suurtagelinayo in ay khibrad yeeshaan sayniska dabeecadda marka horeba, iyadoo loo marayo waxqabadyo u dhexeeya barashada bilicda ilaa dhex socodka derbiga. Battle Creek wuxuu bixiyaa jawi leh badbaado, jawi waxbarasho oo taageero leh, taas oo caruurta dhan lagu qiimeeyo laguna taageero si ay u gaaraan awooddooda buuxda. Waxqabadka ardayda waxaa lagu aqoonsan karaa fasalka gudihiisa iyo kulamada abaalmarinta billaha ah. Khibradda Battle Creek ee ilmahaaga waxaa ka mid noqon doona diirad saarista STEAM, sayniska, tiknolojiyada, injineernimada, farshaxanka iyo xisaabta, helitaanka jidaadka dhow iyo balliyada ee jardiinada Battle Creek Regional Park, wada shaqaynta sayniska iyo saynisyahanada, macadka farshaxanka ee Minneapolis Starbase, iyo xarunta Audubon ee Northwoods oo leh fursado dheeraad ah xagga farshaxanka iyo jimicsigaba. Sidoo kale waxaan bixinaa BK oo maalinta oo buuxda ah, maalinta la fidiyey oo loogu talagalay barashada. Waad ku mahadsan tihiin waqtiga aad siiseen si aad u barato dugsiga hoose ee Battle Creek. Waxaan rajaynayaa in aan kugu soo dhaweyno dugsigeenna. Wixii macluumaad dheeraad ah, fadlan noqo websiteka ama booqo websiteka dugsiga oo ah sbbs.org/battlecreek ama sbbs.org apply.